حين أضياش أطقنك بلوين تهوية جهر قدومي محمد حسحات أهل هذا جبرنا أو ما أنت نهوي متمشان لأن يرى ذا أقوم يهنا ذا لما أنت كسو قيب جري شركا شروينها سلام عليكم ورحمة الله ما أنت يوحى نهوي مت سيدا مشى كم مقتبة أهل ذي إكران تحليل فارح هو معلمي اللي صورنا في كهلا إذا علىها إيو ما ركتا تي في ذكر الدول أضياش اللي افتقوا ذنا وهو ري قدوميون وكهلا لكن كل كان وكل بلارا وضد أكفر بدن أي كسو غيب قلال أهلوي dareenka aad qabtiin iyo culayska aad dareemaydeen hadaanaha odayaasha hawiye waa in la dareemayna waana in la qaadayna waana sida odayaashu uga hadleen ikraan waxaan rabnaa cadaalad inay hesho prime ministerka ra'iisul wasaaraha oo maanta hoggaankii doorashada iyo amniga dalka ee ummada Soomaalida ay ku ogtahay tilaabooyin wanaagsan qaaday waxaan meeshaan uga gudbinaynaa arinta ikraam in maarakta wax laga qabto odayaashan iyo ehelada culayska ay dareemaydo jawaab in maarakta waafiya loo helo hay'adaha garsoorka waxaan ka rabnaa arintan arin la sahlan kara maahan waa arin aad u culus waa arin dareenkeeda wadata saaki qofkii meeshaan ku sugan oo ehelka dadka oo cabashada nala soo wadaagay ama meeshaan fadhiya qofkii maanta joogi lahaa ayaa dareemi lahaa dareenka la qabo iyo dhibaatada iyo culayska ay dareemayaan waxaanu leenahay arintan waxay u baahan tahay baaritaan iyo ka jawaabis degdeg ah waxaan rabnaa ikraan inay cadaalad hesho gabdhaha Soomaaliyeedna sida odayaashu u sheegeen kuma jirin in la afduubo in la qafaasho in la dilo in la xiro waxa waa wax lagu cusub ummada Soomaaliyeed dhaqanka dhaqankeeda ka mid ah arintan marka waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo ehelka gabadha ikraan ee maanta odayaasha u yimid sidii aan sheegnaba arintan anagu ma ka harayno waa in la qaadaynaa cabashadeennana meelaha ay qusaydaan la wadaagaynaa waxaan rabnaa laakiin cidda lagu tuhmayo dilkaas iyo afduubkaas oo gabadhaas u geysatay inay jawaab ka bixdo haddii dadka la sahlado shacabka laga aamuso hooyooyinka iyo beer wax dhalay laga aamuso la quursado waxa ay dhali karto dadku waa yaqaaniin waxaanu leenahay dadkan waalidka oo beer wax dhalay ah oo hooyo aabiye walaal ah hadalkooda yaan la sahlan tolweynaha hawiye oo meeshaan fadhiya yaan hadalkooda la sahlan la fududeysan anagu dhibaato maantay maaragtaa dalkan doorashada galaya culayska dareemaya hadda qof walbaaba qorigiisa banaanka ula soo baxay hubkii banaanka yaallo la is-aamini waayo kala shaki dhashay dhihi mayno maaragtaa hadda tilaabo iyo dhibaato ku baaqimayn laakiin maanta dareenka aan aragna dadka ay ku jirto meesha aan fadhiya oo eelada ugu horeeyo waxba ka soo socda haddii laga jawaabin waxa aan aragnay waxaan rabnaa marka aan rabaa inaan ku soo gaabiyo eheloy warkiina waa dhageysanay deesi ay ka dheedheedeen dhibaatada ka socota meeshaan ee farta ku fiiqday qolada ay ka socotana aad iyo aad ugu mahadcelinaa Cabdullaahi inta kadib shirka jiraa'id wuxuu ku saabsan yahay gudoomiyaheena noo sheegay aarna hadduus ilaahay diin waxa ilaahayna karsay inaan ka sheegno dhibaatada dadka iyo dalka aan haysato marka hore horta waxaan leenahay qoloso ilaahay laayneen qolo malaay kartee dadku dilka ha laga daayo waa ka degeyna waxaan leenahay wax ka fool xun ama ka yimaadaan intaa kadib gabadha yarta ah maskeenta ah muwaadinka ah dalkeeda u shaqeysanaysa waalidkeeda u shaqeynaysa qarankeeda u shaqeynaysa cid ay wax ka galabsatay male
حمين مركا أما ضلوا حمينا أما قلقة لو حقا وحلاقة به سيد عاصا اللو الدلي وأنه شهيد هدو حقاني سنة هاي هذا ينوش أي وحارب نأفر إلا باتنسا عقبادا سينا كوهلنا أفر إلا باتنسا عقبادا إيه دي نولون إيجيري إن لسوعة دي وحاربنا وحانا لين نحن نبسو قدو كواه نغنو هبا هكب وحن مدح دقارك هاي كنجران سيد وحليا لين بأوجيدان هكو ضيانانا لكن حقا مقان إن أدميل سوء سارتا وعدك غفرنا ما داما أوديال كيننا وعانا كدقينا أوديالك وعان سوء أركي جرني إن دادك اللقوع إليه سببتو أقاب كانو كالئي وحياب الله مدى هدي لو صبر لو صبر قولا أن صبرين إن دادك وتردو كبالين يحي قولا أن صبرين إن أي صوبة حدان كدقينا وعان لينا هاي دادك قبالو كو هيبتا إذا عدها كهالي إغاركوت بارلمان كو جران سيدا أي أهل لينا ما عجبنين sababtoo ah nima masuuliyiinaha waxa yiraahdeen in lagu eedeynayo malay gabadhu waa maqanta horeeyay meesha ay joogtay meesha ka soo baxday ee meesha gaariga laga saaray in lagu eedeynayo malay adeen casnimadaada ku yeeshay sidaas aan isleenahay intaas u dhaafimay waxa kale oo ka dhidhinayna dadkii gacantooda aan ku tuhmeynay ee inta hore u dhimateen gacantooda ku dhimateen inta noolna u soo socoto إن لي رادو كيس كبارستان خد مدح كتين وحاس وامري هوابن وحلا قادة كرنا ماها من يلي نزد كاس وحبن هو بار مايا وحيد كاس بارين نسوا حرو مايا وحالنا هذا نيرد فيسبوك يشو سوشيال ميديا كبر عدة إيه الدولة ده هلا تاجر الدولة ده سهل يلي هذا على يرنا هاي الدولة ده تاجر سنا هاي عد الدولة دي ده يسمى الدولة دوالة وده ربع لكن واحد سيد الله لا ينايا يكو إريتري لو قادمه لو شيء وهذا لا يرى وهذا إن إذا كبريس كعنا يقول هو إذا جفنا كلي أتين كسر قادان أو كوي إذا لنا شوال عليه نادو دن قويدان دم يرحمه إذا كنت إحساس نرى لا يرى نو جماعة هذين واحد كتهن على وش لا شغست مركا جود وهذا شان أو إخران كهذا شان أو دلما إريتري كوبا باي كهذا شان oo mid ka shalay saliga lagu dilay oo leeyay lama yaqaan oo iska aase oo hadda kiiskiis uu taagan yahay ee bajajku ku shaqeysanay markaad ka hadashaan markaas aad tii dhalinyaro Soomaaliyeed oo muwaadin ah hadda odayaalkana waxa leena gabadha safar 20 saacadaha helna rabna nimanka madaxdu qaranka noogu jirna kiiskaas aan u daba joognaa dhalinyarada waxa leena hay dhalinyaro Soomaaliyeed noqdo ee dhalinyaro nabad iyo nolol ha noqonina intaas aan leenahay oo salaamantihiin waqtiga gaaban oo salaam aleekum raxmatullaahi wabarakaatuh kulan maanta muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha iyo kulankaas waxaa laga hadlay arinta ku saabsan kiiska Iran Taliil Faarax oo muddo bil ka badan warkeedu la yahay nolol iyo geeri kulankan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha iyo sidoo kale madasha ku sugnaa ehelka gabadhaasi Iran Taliil Faarax oo ka tirsan nabasugada isla markaana iminka warkeed la yahay waxaa madasha shirka ku sugnaa hooyada dhashay Iran Taliil Faarax iyo xubno kale oo ehelka kamida waxaana madashaas lagu soo bandhigay kiiskaasi iyo qaabka iminka ay uga soo horjeedaan odayaasha dhaqanka beelaha hawiye dhibaatada soo gaartay qoyska gabadhaasi ay ka maqan tahay odayaasha dhaqanka beelaha hawiye ayaa kulankan waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada iminka soo baxaysa ee maqnaashiyaha Iran Taliil Faarax oo ay sheegeen in iminka lagu tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta dawladda waxay tilmaameen dhinaca kale in guddiga loo saaray kiiskaasi inay soo baaraan inay ku jiraan xubno lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen kiiska Iran Taliil Faarax waxaan odayaasha dhaqanka beelaha hawiye dalbadeen in dawladdu ay cadeeyso nolol iyo geeri xaaladda ay ku sugan tahay Iran Taliil Faarax oo lagu eedeenayo dawladdu in gacanteeda ay ku maqan tahay gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha hawiye nabadon maxamed xasan xaad iyo afayeenka golahaasi dhaqanka beelaha hawiye abdinuur axmed diiriye ayaa ka hadlay madasha kulanka waxay codkooda ku biiriyeen in la helo gabadhaasi maqan ee Iran Taliil Faarax waxaana dawladdu ay ka codsadeen in loo baahan yahay in kiiskaasi ay cadeeyso information kaada aan maglaynaa wali baan ayinana xooga badnayn waxa la yiri inay gabadh nooshay wax saas aan maqalnay laakiin wax la hubamaa ee waxyaaba kale tan hada la yaabanahay oo mar dhul soo gaaray waxa kamida ee nimanka lagu eedeynayay oo ayaga laftooda falkaan inay fuliyeen looga shaki qabay ayaa gudiga baaraya waxa looga dhiga madax wax la yaabo soo ma waraadkaas inuu san maaragtay muxuu ahay la helin way marka arrimaha aan ka dhiidhinaynaa cadaaladda meesha taalay kamid tahay marka dadkan iyo dalkan iyo dawladnimada Soomaaliya dhibay qabaan Yurub badana nasaaran waa ina aragtideedi meesha ka sheegna mid kale shir maalin la qabto ama war maalin la sheegaa
حلك ماشان لجربه يا دباتها صوص عطاكو ما فيلم وحال الربا إلا ديار جروب مشكلة دان وحيوب بانت هاي ده الوزارة ده بانت وحيوب بانت ده كصوب عليه هو ده ككعان ساك غف كي ماشان كسبان أو أهل كدتك أو عبشرة نلسو وداعي أما ماشان فديا غف كي ما أنت جوجلها أيا دريم لها درين كلاقبا دباتها يا علاس كا دريم عيال وحانو لأن هاي أرنتان وحي أباهن تاي بارتان يك الجوابيس دق دق أه وحان ربنا إكران إني عدالتها الشو قبلها الصوماليات نسيد أضياش أشياغان كمجرين إن الأفضوبو إن لقفاشو إن لدلو إن لحرو وحاوا وحن وعصب ومدى الصوماليات دقن كيدا كوان من أهل sidoo kale waxa madasha kulankan looga hadlay arinta Grant Ariel Faarax ka hadlay qaar kamid ah odayaasha dhaqanka beelaha hawiye iyo xubna kamida qoyska gabadha maqan ee Grant Ariel Faarax waxay sheegeen in imikay doonayaan in gabadhaasi cadaaladdu ay hesho asaate marka hore loo baahan yahay in nolol iyo geeri xubta gabadhaasi dawladdu ay soo gudbiso ama ba ay xaq u leeyihiin in ehelka gabadhaasi in xubtaasi ay helaan gabar la xirto gabar la xirtay leedahay gabar la xirto gabar la xirtay leedahay dadka gabdhaha xirtayo idama moogin way idoo ognahay gabadhaanada hadiina sida ugu dhaqsiya badan ku sii deynin gabdhiina waa maqnaanayaan dadkii gacantooda aan ku tuhmeeyne ee inta hore u dhimateen gacantooda ku dhimateen inta noolba u soo socoto in liiraado kiiska baaristaanka madax ka tihiin waxaas waa mari habaaben wax la qaado karana ma aha mana yeleen in dadkaas waxba noo baareemayaan waxay dadkaas baareen soo xaroomayaan xukunka waa ka tagaysiin madan u baabeen meesha taaran waan ku reebinaa ikraan hal leelan leena cod leeran ku leena cod gaaban ku leena hal la helo ikraan ayada maslaxadu ku jirtaa nolol iyo geeri midan lagu helo waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka in gabadha nolol iyo geeri wax laal waxay ku maqantahay inay noo keenaan kulay waxaan ku tabaynaa ayaga maadaama aysan idaacada aysan ka hadlin gabadhaan suldaankeeda ah waa u taaganahay rag iyo ruux meeshay jirto waxaan ka rabnaa dawladda federaalka Saleeman Xaaji Axmed Raagi Soomaali Cable Muqdisho